maayirka degmada burco mudane cabdirsaaq ibraahim cabdi heero telefishinka caalamiga ee sahan kula hadlay magaalada burco ee xarunta gobolka togdheere ayaa ka hadlay dab habeenkii xalay qabsaday suuqa waaheen ee magaalada hargeysa caasimada somalilan waxaana uu maayirku fariin u diray bulshada ku ganacsata suuqa qanciye ee magaalada burco iyo sidoo kale dadweynaha degan guryaha dooxa qarkiisa ah isagoona ka warbixiyey halka uu marayo dhismaha dayactir ee dowladda hoose ee degmada burco ku samaynayso biriijka labaad ee magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer oo hore roobab da-ay ay waxyeelo u gaadhsiiyeen mar labaad ugu horreyn waxaan halkan tiiraanyada la qaybsanaynaa shacabkii hantidooda ku waayey dabkii xalay ka kacay hargeysa iyo masiibadii jeexdhan oo dhaqaalaha dalka kalaafatay waxaan u mahad celinaynaa ciidamada debdemiska iyo ciidamada debdemiska ee dowlad deegaanka soomaalida oo gurmad fiican ka geystay dabkaas wala uu intuu gaari karayeyba uu gaadhay wixii uu baabiin karayeyba baabiiyey waxaan u mahad celinaynaa dowladda hoose ee hargeysa oo si nafurnimo leh iyaguna uga geystay dadaalkooda taasi laakiin waxay noo noqonaysaa dhacdo aynu wax ka baranno waa idinla tiriyaysannahay waa idinka tacsiyadeennaa wixii idin ku dhacay ilaahay wax ka wanaagsan ha idinku bedelo waa qadar qornaa marka labaad ee kalena wixii hiidiyahoo nalooga baahdo diyaar baanu nahay dhammaan shacab iyo dowladdaba marka labaad ee kale halkan maanta aan joognaa waxa weeyaan dooxa magaalada burco gaar ahaan bridjka deero wuxuu dumay laba sano ka hor buu go-ay waxa uu ku fatahayna magaalada 12 guri buu waxyeelay qaarkood wuu qaadayba oo weynagii dee muuqaalada ka arkaynay bridjkii cagtay halkaa wuu soo dumiyey sidaasi la mid a waxaa la rajaynayaa sida saadaashu sheegaysa in roobab kaloo la xadlaa yimaadaan raimka muddo 20 casha waxaanu ku howlanayn inaanu ka soo xidhno dhankii uu magaalada uga jabay dhan sabad aanu ku xidhanayna dhanaanu dhagax ku xidhayno waxaanu mar labaad uga digaynaa shacabka ku hareereysan doox inay iminkaba dooxa hareerisiga isaga durkaan dooxu meelo badan buu ka fagmay wuu gurmayaa waa ciid meel keliya oo gabyan kaga xidhan ma jirto halis weyn buu ku jiraa isaguna dhakhtarka militarigu xaafadaha ka sokeeya garbada saaran baa ku jira kuwa ka shisheeyaa ku jira kuwa halkaa hore ka xiga baa ku jira marka waxaanu mar labaad idinka digaynaa walaalayaal idinkoo mahadsan inaa iminkaba iskaga durugtaan gebiyada dooxa marka labaad ee kalena sidii maanta aanu shaacinay waxaanu mar labaad ugu celinaynaa shacabka reer burco ee ganacsatada ee suuqa weyn ee magaalada burco ee hangarka iyo sariibada ilaa inta aagga saldhiga dhexe u dhow ku ganacsada inay wadooyinka banneeyaan hangarka laydin hagaajinayaa sida ugu dhaqsaa badan laba qof liba boos uga helaya haddii ilaahay ka dhigo meelo badan oo kale lagu ganacsado fiican waa haysataan guryihiina ila idin barakeeyo haddaa dib u gashaan aa idinku filan waxaan bannaanka ina keenaya ee irsaaqadii bannaanka inaga dhigaya ee qof waliba ilaa dibadda soo fadhiista inuu xilaya aanu haysanin waa waxyaabaha lafjabka kuwa xataa habdhaqankeenna meelo badan oo lagu ganacsado baynu leenahay guryaha ina qaadaya hangarka ina qaadaya annaguna waa ku howlanahay sidii dadka aanu meesha meel beddela ugu samayn lahayn laakiin waxaa loo dulqaadan karay sidan uu imka yahay oo cajabta u weyne ay tahay iyadoo dhammaanteed meel 500 oo mitir oo isku weera ama hal kilomitir oo isku weera ka badani ay isku xidhan tahay haddana dadka halkaa jooga 300 hoostiisa wax ku karinaya waa idinka arkaya intaanay gaadhin sidii xalayto fariimaha ugu cajabta badan ee ka soo baxayay ahayd in qofkii badbaadsan karay waayo hantidiisa uu dadka u tilmaamayay kulahaa intay dabku cuni lahaa idinku gurta dee taasina ma doonana in dhaqaalaheenna iyo hantideenna iyo dadkeenna ay ku dhacdo marka waan idinku celinaynaa walaalayaal wadooyinkaas banneeya meeshaa ku ganacsan lahayd baa idinla raadinaynaa 7 casho qofkii ay dhaafto asagaa garanayaal ku tegayo